السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابه ولا الله كوحنا نشانك سومالي نتوي قلاصرم كسر دواد أمر لبادي أمر صدح هذا حنوس الكورس كيني أي تي إف بلس لقول بدنا أساسيات العلمية أي تي سيادة تيد حنك صورة ماي في يوم في كوري أدي راح كور الشركة اللي إيه بري يا أربع كلاس كلا حليلة وحن كلا شيء اللي إيه الشركة اللي إيه بري اللي حبر سر أي صار صارتو كردون من الى ام بي توريا من الى ام بي سمبر من الى ام بي افولو 64 من كلا ام بي افولون دو وال كور 64 من كلا ام بي افولو 64 اف اكس من كلا ام بي اكتر هذا فيديو ولا لا يابين كديرادو كينكي كوريي marka lixdan processor ee shirkadda soo saarto mid walba xawaarigiisa iyo waxa ka waran doona maxay halka loo adeegsado waxaan iman doonaa kikoobay loo jiray AMD Turian ana nooca koobada ee shirkadda soo saarto hadaba processor kan ayaa waxa lagu adeegsadaa waxa lagu adeegsadaa mobile devices ka qalabada mobile devices ka ما حصل طامر كان مرينا إنتل ككيلو ولا تري بروسيسر كيلو ولا تري أتم كا هل قولي تري سو هل قولي تري ما بالله لا هذا طامر كان شو AMD أتم كا واحد يجمع بروسيسر كلا إذا هذا AMD توريان بروسيسر إستغنا كيلو جريا هو بروسيسر أي شركة ده نقول تلاقي شيء AMD الموبايل اللي فيس كلا بدل ما بالله ده إيو لابتو ما بالله ده إيو إيش هذا سو ولا نوت باد ده إيو كلا بدل كأنت لقو قاطع إيو وحيالها سا بروسيسر كلا جريو شركه دي ام بي او قلت لك اسال على ام بي توريان بروسيسر سيده سويك قاب بسميتك اي ويك ما كنت قران يا اكا حميس كوغو قران ام بي توريان باكا كاغو قران ما كانت دارتي ام بي توريان صار حضرتي سؤالك اسكيا من وانا قرتا شركه دي ام بي بس صدقوا و ام بي توريان واحد اوسنتا ان ام بي او قلت لك ام بروسيسر كان لابتوب يا سيرفر او قلت لك اسي موبايل لا فهم جود انترنت قاعدين ويا processor kan labada shirkada soo noocan labada shirkada la AMD soo saarto waxa la AMD Semperon processor baarala isaga waxa ugu talagashay shirkadan in la geliyo desktop computers ka taqana waa computerada xafiisada la dhigo si internetka iyo shirkada loogu dhex shaqeeyo marka processor kan waxa ku garanay inuu processor kan yahay in yahay Semperon horto waxaan garanay kan waxa ku qoran AMD waxaan garay shirkadda la leeyahay AMD wax soo saartay AMD waana noocyada Semperon maxaa kale galiya desktop computers oo lama galiyo laptop computers kana lama galiyo mobile-yada lama galiyo servers kana lama galiyo waana saw garata nooca saddexaad ee soo saartay shirkadda AMD waxa la leeyahay AMD Athlon 64 processor baa la ilaada waxa isaga lagu tala galay computerada graphic designka graphic ee yaanjida mobile-yada mobile-yada yaandi computerada lagu sameeyo waxa la graphic designiska graphic designada aad ka yaryar ba tusaale hadii photoshop oo kale lagu hagaajinayo kala computerka photoshop ka iyo birim yarka waxa graphic designka iska raxiiska iska yar graphic designka isaa ka daba arki doono graphic designku waa laa minna waa advanced la waa meel sar hadii film aan kala la sameeyay midow hadii sawirye la hagaajiyo hadii computer ka lagu tarjumo sawirye wax laga bedelayo wax lagu soo daray video yar lagu edit gareeyo shirkadda AMD waxa ugu tala gashay processor kale na Athlon 64 hey waxa jira shirkadda noocan afraad ee la ilaado Athlon dual core 64 Athlon dual core kan kii oo kale waa Athlon 64 ba laakiin kan maxaa soo raacay Athlon dual core 64 waa shirkadan AMD waxa ugu tala gashay processor kan in lagu hagaajiyo ay waxa ugu dar ee lagu tala gashay ee computer graphic design ka advanced ka ah ee hadii lagu hagaajinayo filima mala socota ay hadii lagu hagaajinayo riwaayado aad hadii lagu hagaajinayo bandhigyo hadii lagu hagaajinayo muhaadarooyin lagu edit gareynayo ya hadii imaal sawirri ba kala mid hadii sawirka qof yar oo kale lagu hagaajinayo qof yar wajigiisa hadii lagu hagaajinayo kii saddexaad baa loogu talagalay Athlon 64 laakiin hadii lagu hagaajinayo xafladda iyo waxa computer-kaaga shirkadda leh AMD processor-ka ugu talagashay waa Athlon dual core 64 marka waxaad garataa hadii maanta computer-kaaga aad ugu talagashay graphic design oo tilay processor soo yibso waa sidii sa processor-kaaga hadda graphic design-kaagu ma graphic design-ka iska raxiis ka yahay hadii soo leegatay hadii soo leedhay tigreen sa hadii graphic design-kaagu yahay advanced
do a fancy day after 60 after on the record 64 saves so hadii uu iska yahay waxa 3D iyo waxa ku hagaajinaysa saves so kan la yiraahdo si nooca saddexaad aha ee FD after 64 nooca sharaad aan imanno nooca sharaad waxa la yiraahdaa AMD after 64 FX barana after 64 FX waa nooca sharaad ee shirkadda leedahay AMD soo saartay processor waxa ugu talagashay computerada lagu ciyaaro game-yada ama game-kaas noqdo PUBG ha noqdo ama noqdo Grand Driver iyo wixii loo dhan jiray ugu game-yada noocyada kala duwan ee game-ka aadka ah ee online-ka lagu ciyaaro gaar ahaan hadii aad computer-kaaga ugu talagashay ama ujeedada computer-ka u siibsatay nooca tahay waa inaad shirkadda hadda siibsisa processor ay shirkadda soo saartay AMD waa inaad siibsisa noocan ah Athlon 64 hanti bila kugu celin waana dad computer ka ugu tala gashay inay game ku ciyaartin oo isleeday maanta processor saveso processor ka shirkada AMD ay iska leedahay oo aan inta lahayn nooca saveson sa AMD ga waa inaan noqon 4 tii hore ee uu noqdo nooca la ilaa 64 FX FX weena si raacsan tahay waxaad ku garanaysaa anka waxa ku qoran AMD 64 FX adiga arka nooca lixaad ee ugu dambeeya shirkadda soo saartay AMD ayaa waxa la leeyahay AMD Opteron processor barara waa processor kale lixaad ee soo saartay shirkadda AMD ay ugu talagashay server computer ma hasta markan joognay Intel markan joognay waxaad ii sheegtaa commentiga noobre noocii shirkadda Intel ay soo saaraysay processorka ay ugu talagashay serverada muxuu ahaa Xeon waa sama isla shirkadda leedahay AMD processorada ay ugu talagashay serverada waxa la ilaa Opteron balala ee Opteron balala saad ku garaasaga waxa ku qoray AMD Opteron baa ku qoran loogada ay ruuska leeyahay AMD 64 Opteron baa ku qoran marka faham guud ahaan inaad xifdideen waa tibay fududahay waa wax lixmirde inta la shan nooc buu ahaa ujeedadu waxa weeyaan haddaan maanta computer shapesati waa inaad garan karaysaa wala sudisa horta computer ka saveson jeedada uu saveson maxay haduu yahay inaad game ku ciyaartid weena tirada weena saveseda shirkada AMD ka saveseda processor ka noocii ahaa Athlon 64 waa isaga game-da lagu ciyaara weena saw kala garata faham guudna ka haysata inaad xifdidaana kaba si wanaagsan oo waa maalinta shirkada laga yeynaa inaad noqotay IT help desk oo su'aal laga weydiiyo lagu dhaado waxaan is leenahay shirkada AMD processor ka saveseda processor ka kaba u wanaagsan video editing ka ee advanced ka weena tirada maadaama ay soo gudii weena tirada kan afraad oo ah AMD Athlon dual core marka ayna xiftaan wax weyn ma aha haddii xifdi weyn faham weyn aad ka haysataa kaba wanaagsan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh